انتو هنقعد لي دونا الفا ديكي اي هنقعد لينا الفا ديكي وحنلوقر كراسي دو كلا الفا هذي ان جريك لا تأهن لوقره و ديكي لراعيو ما تاتحا الفا اي هنقعد لينا هرنا وحن لو صو شاكي ان اي جرتو الا ايو 37 راديو اكتف إلمنتي صدن اتدوع عرية او راديو اكتف إلمنتي سا إلمنتي كمركو ايهاي راديو اكتف و ان استيبل إلمنتي و element aan xasilneen ama unbilisent element ina wala dhaha waxa marka waxa loo bedeli doona elementiga stable element ama more stable element element ama buriye aad u xasilan ama bilisent element ayaa loo bedeli doona hadda marka inoo qaxayno alpha decay marka inoo qaxayno ama aan sheegano waxa leenahay alpha decay is the emission of two protons and two neutrons from the atomic nucleus. The two protons and the two neutrons make up what is called alpha particle. Hadaba and thereby transforms or decays or decreases into a different atomic nucleus with a mass number that is reduced by four, an atomic number that is reduced by 2 marka inu qeexino alpha decay ama matata alpha marka inu qeexino wa atom kaso bu'disa kaso saarayo 2 protons and 2 neutrons so saarayo labadaas proton iyo labadaas neutron ayaa dib u midooba kadibna waxa ay sameeyaan wax lagu magacaabo alpha particle saharka alpha ay sameeyaan kadibna hadana waxa sii dhici doonta hadana sida aad sharxaad ama qaybta hadda aan sheegaba aad ku arkaysaan in elementiga cusub ee sameysmi doona uu ku sameysmayo kii hore oo atomic weightkiisa reduced by 4 afar laga jaray and atomic numberkiisa reduced by 2 oo atomic numberkiisana laba laga jaray ayuu ku sameysmi doonaa haddaba hadalkaas anagoo soo koobayno oo qaacido guud ahaan ku sheegayno waxaan soo qaadanaynaa qaacidadan haddii aynu fahamno ama equation ka meesha inoogu qoran haddii aynu fahamno insha allahu tacaala example-ada soo socdo dhanba isa ay noqon doonaan way inoo fududaan doonaan insha allah waxaan soo qaadanay haddaba xarafka x x kan wuxuu inoogu taagan yahay element elementiyada hadda waxaan soo sheegnay and radioactive elements ka in ay yihiin unstable elements elementiyo aanan xasilneyn inay yihiin oo wax fadhiya aanan ahayn x kan hadduu wax inoogu taagan yahay element elementigu inoogu taagan yahay ama atomku inoogu taagan yahay waa unstable element waa elementi aanan xasilneyn ama aanan fadhin ayuu inoogu taagan yahay unstable elementiga and falaartan hadda waxay u taagan tahay decays to wuxuu u mataataxa ama waxaa loo akhrin karaa falaartaasi decreases to wuxuu u yaraanaa ama waxaa loo akhrin karaa falaarta transforms into waxay isku bedeshaa saddexdaas habba waad u akhrin kartaa ama waad u sheegi kartaa unstable element decays to more stable element and also forms alpha particle way intaas hadii aan soo koobo aan sharxo x kan wuxuu u taagan yahay an stable element element aanan xasilneyn ayuu u taagan yahay kor waxaan ku qornay a hoosna waxaan ku qornay z ayaan ku qornay a da hore waxaan u soo sheegnay inuu u taagan tahay atomic weight ka z na inay u taagan tahay atomic number ka inay u taagan tahay hadaba zka tirada atomic number ka hadda aan ku sheegano oo z u taagan zka sidoo kale waxaa laga wadaa ama la dhihi karaa number of protons tirada protonada haddii aad haysato atomic number waxaad haysataa sidoo kale tirada atomic number ka aad haysato waxaad u qaadan kartaa sidoo kale number of protonsna waad u qaadan kartaa atomic weight kan haddii aynu usoo noqono atomic weight kaaga asna waa the sum
of the number of protons plus the number of neutrons. Atomic weight kaadana wa samka number of protons ka ya number of neutrons ka ona isku taray. Decay istuna waxay u mataatay xisaaba elementigan hadda aan ku sheegna aan stable elementiga oo radioactive elementiga ah. Wuxuu sameyn doonaa new element ayuu sameyn doonaa ama new atom. New atom kaas wuxuu sameysmi doonaa marka atomic weight ka wa dhaho reduced by 4. Atomic number kana dhaho reduced by 2. Atomic weight ka marka 4 laga jaro atomic number kana 2 laga jaro elementiga cusub ee sameysmi doono ayaa waxa lagu magacaabi doonaa more stable element lagu magacaabi doonaa. Sidoo kale waxa sameysmi doona sidoo kale decreases to and form waxaana sameysmi doona waxa sidoo kale halka raaci doono alpha particle saxarka alpha. Alpha particle ka waxaa loo qaataa Greek letter waa loo qaataa marka Greek letter loo qaadanayo waa xarafkaasi alpha in la soo qaato oo 4 iyo 2 na la raaciyo 4 oo u taagan atomic weight ka u taagan iyo z oo u taagan atomic number ka u taagan. Waxaa loo qaadan karaa sidoo kale heliumna waa loo qaadan karaa curiyaha heliumna waa loo qaadan karaa maxaa yeelay curiyaha helium atomic weight kiisu waa 4 atomic number kiisana waa 2 labadaas qaab ama the two ways ee loo qori karo alpha particle ka waa in alpha loo qaato ama in loo qaato curiyaha helium loo qaato saa ayaan dhihi doonaa example hadii aynu soo qaadano example keena waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan sida soo socoto example kan ayaan soo qaadanaynaa waxaan soo qaadanay uranium ayaan soo qaadanay this element of uranium ah atomic number kiisa waa 233 atomic number kiisana waa 92 waxaa lagu dhahay write the equation ama complete the equation of alpha decay equation ka alpha decay ga ah dhamaystir uranium atomic number keeda waa 92 atomic weight keeda 233 ayaa taysta waxaa laga shaqeyn kartaa hadaba laba siyaabo wadada kuwa laga shaqeyn karto waa inaad qaacidadan isticmaasho wadada labaadna waa sida soo socoto ayaa loo sameyn doonaa si aad u samaysaa hadaba sharciga muxuu yahay an stable element marka aragto inaad u bedesho more stable element atomic number kaaga 4 atomic number kaaga 2 ka jir atomic weight kaagana 4 ka jir 92 gan hadii 2 laga jiro the difference wuxuu noqonayaa 90 233 hadii laga jiro 4 waxaa soo harayso 229 ayaa soo harayso 229 ayaa soo harayso periodic table ka tag periodic table ka marka aad tagto waxaad raadisaa atom ama element atomic number kiisa u yahay 90 atomic weight kiisana u yahay 229 elementigaas wuxuu noqonayaa thorium ayuu noqonayaa oo loo soo gaabin jiray T capital and H loo soo gaabin jiray waa thorium and also halkaasi waxaa sameysmaya sidoo kale helium oo 4 and 2 ah atomic number oo 2 ah iyo atomic weight oo 4 ayaa halkaasi ka sameysmaya hadaba waa uranium waxay isu beddelay uranium decreases or decays to thorium plus and helium saas ay inoogu sameysan tahay hadaba waaya by releasing a helium element ama by releasing an alpha particle ayaan dhahnaa wadda kale oo looga shaqeyn karo way jirtaa wadada kale oo looga shaqeyn karo waxay tahay inaad dhahdo waxaa sameynaysaa number of neutroniska iyo number of protoniska samey number of protoniska is equal to the number of atomic number hadii atomic number kaagu yahay 92 number of protoniskaagana waa 92 number of neutroniska ala raadi number of neutrons waxaa lagu helaa the difference between
the atomic weight and the atomic number. 233 minus 92. Number of protons kana waa number of proton waxay u dhigantaa atomic number kaga. Helium kaasna waa la sameyn kara inta neutron iyo inta proton ay ku jirto waa la sheegi kara. Helium atomic number keda hadii u yahay 2, number of protons kedana waa 2. Helium number of neutrons keda waxa lagu heli kara atomic weight ka oo laga jaray atomic number ka. 4 hadii 2 laga jaro waxa soo hareeso 2 ayaa soo hareeso. Halka waxa lagu sameeyay the equation of alpha decay oo one example. Example labaad dee aan soo qaadano wuxuu noqon doonaa example ka labaad sida soo socota waxaan soo qaadanay NB ayaan soo qaadanay. NB waxaa laga soo gaabiyay neptunium. Horyahan neptunium atomic number kiisa waa 93. Atomic weight is 237. Complete this alpha decay or complete this equation. Hataba. See the equation ka unna maister to. Labada siyawad buku shaqay. Habkak wa ad istiqnala iso neutron ka iyo proton ka. Ama habkak kala istiqmal adu atomic weight ka kajaraya 4, atomic number ka gana kajaraya 2 kajaraya. Haddii markani aan ku hormaro qaybtan hadii atomic number keega uu leeyahay 93, number of protons keegana sidoo kale wuxuu noqonayaa 93. Si aan u soo saarto number of neutrons ka, number of neutrons ku waxaan ku heli karaa the difference between atomic weight ka iyo atomic number ka. 237 minus 93 waxa inoo soo hareeso 144 ka waa the number of neutrons in a neptunium. Si elementiga kale ee samaysmaya aad u soo qorto hadaba waa the new element ama more stable elementiga si aad u soo hesho waxa leedahay marka la sameeyo number of neutrons ka iyo number of protons ka kor iyo hoos waxa ka jirta 2 ka jir. Number of protons ka 93 waaye minus 2 hadii la dhaho waxa soo hareeso 91. 144 hadii la dhaho minus 2 waxa soo hareeso 142 ayaa soo hareeso. Periodic table ka karaadi element atomic number kiisa u yahay 91. Atomic weight kiisana u yahay 142. Elementigaasi waa protactinium oo loo soo gaabiyo PA loo soo gaabo protactinium waa atomic number ka meesha hadda waa qaldan atomic number ku waa 91. Atomic weight ka waxaa lagu soo saaranayaa hadaba number of protons ka oo lagu daray number of neutrons ka labadan isku dar 91 hadii 142 loo geeyo waxa inoo soo baxayso 233 ayaa soo baxayso. Neptunium decays to protactinium by releasing an alpha particle. Neptunium decays to protactinium by releasing an alpha decay 4-2. Well, alpha decay ayadana number of neutrons keeda waa 2,
number of protons كذا نوع 2 2 نوع 2 then 2 then كلام يكون تمت the difference between this 4 and 2 ساعة يكون تمت هذا هدي وده كلا لا استعمالنا وحين نقول هاد 93 هدي minus 2 لده وحاسوهر لد 91 237 minus 4 هدي لده وحاسوهر لد 233 أيا سوهر لد elementi kan hadii periodic table kala ga fiiriyo waxaan noqon laha protactinium ayuu noqon laha by releasing an alpha particle kana ka ayuu noqon laha wabillahi tawfiq qaybtaasi waxa inoogu dhana hadaba example ki aan ugu talagalnay alpha decay ga iyo waxa soo baxayo ama samaysmayo waxa ay noqon lahayeen wabillahi tawfiq